السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الدوديال حلكن وتلفزيون كقرانكا إثيوبيا توس إدين كإيمانا يا استوديان كلنا هذه أبا كسر دوادا وركي أدمايسترن قارك مدى أصحاب السياسة دلك أو الصحافة سوى ذكرى أقبتي أي وحى أي كو إدين فل أي وحى عمبارين فللك كسر لسان إسربكسجا كدا أي قيبك مدى دلك سو كورا مايور يا ETV حمدي محمود qaar kamid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa war saxaafadeed ay si wada jir ah u qabteen ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen xasuuqyada loo geysanayo shacabkan waxba galabsan ee ka dhacaya qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka xisbiyadani sida wada jirka ah war saxaafadeed qow qabtay ayaa kala ah xisbiga dhaqdhaqaaqa amxaarada abin xisbiga innaad xisbiga baldaras xisbiga dimuqraadiyadda tigreega iyo sidoo kale xisbiga ezema baatakaalay mantee tabno batafarraju zeegoosh lay በተለያዩ ሀገራችን አካባቢዎች እየተፈጸመ ያለው ዘር ተኮር ጥቃት በጥብቅ እናወግዛለን። ህዝብየደነ ያንባሪዬ ፈላልከ ፎሽሁን አይኩ ሰለይሰን ሲርቤክሲጋ እ ለጉ ለይነየ ደድከ ሸዓብካ እን ወህበ ገለብሰን ጋራሃን ድልልከ ከደዓይ ሜለ ከሚዳ ዲጋንከ ኦሮሚየ የዲጋንከ ቤንሻንጉል ጉሙዝ ኦ ለጉ ለይየ ደድ ይጎ ኡደሸይ ቆሚየደ አህማራዳ asxaabta siyaasadeed ayaa dawladda federaalka iyo dawlad deegaanada ugu baaqay in goobaha ay ka dhaceen falalka isirbeegsiga ah looga dhaliyo nabadgelyo waarta si ka go'naansho leh waxayna codsadeen in xafiiska golaha wakiilada shacabku guddi u saaro arintaasi guddigaasi oo dabagal ku sameeya cidda ka dambaysa falalka noocaasi oo kala si dambiilaha sharciga loo horkeeno shacabkana loogu shaaciyo የተወካዮች ምክር ቤት ገለልተኛ ኮሚሽን በማቋቋም በጥልቀት መርምሮ ውጤቱንም ለህዝብ ይፋ እንዲያደርግ ባጽኖት እንጠይቃለን ugu dambeyntii asxaabtani siyaasadeed ayaa baaqoodani war saxaafadeedka ay ku sheegeen waxa ay ku xuseen inay doorkooda ka qaadanayaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinkani soo noqnoqday wahgaag komishinka booliska dawladda deegaanka Tigray ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag been abuur ah oo ka badan 560,000 oo bir iyo 4 sano oo lagu qabtay xilli ay daabacayeen lacagta inspector Degabo Samuel Ahmed ha xaqiijinta dambiyada ee booliska komishinka dawladda deegaanka Tigray ayaa sheegay in shakhsiga howlgalka lagu qabtay lagu leeyahay in 20% uu helayo faa'iidada marka lacagta suuqa ay gasho Komishinka booliska dawladda deegaanka Tigray ayaa arintan helay kadib markii dad shacab ah oo rayid ah ay soo wargeliyeen booliska. Daabacada lacagta been abuurka ayaa ku soo badanaysa deegaanka Tigray iyada oo laga faa'iideysanayo qalalaasaha iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankaasi. Waagaag wali waxaan ku gudbi jirnaa warkii galabnimo ee telefishinka qaranka. Aqoonyahanno kala duwan ee dalka ayaa sheegay in ay saameeyeen in sanooyinkii ugu dambeeyay ay dalka ka dhaceen qulqulatooyin kuwaasi oo lagu kala qaybinayay shacabka reer Ethiopia soo ku waramayo wariyaha ETV Xamdi Maxamuud. sanadadii u dambeeyay ee la soo dhaafay ayaa la tilmaamay inay dalka ka dhaceen qulqulatooyin siyaasadeed kuwaas oo kala qaybiyay shacabka qarniyadii tagay uga soo gudbay midnimo una kala qaybiyay isir iyo diin arrintaasi ayaa la sheegay inay natiijadeedu tahay mid maanta muuqata arrimaha qulqulatooyinkaasi horseeday ayaa la sheegay inay ka mid yihiin manhajka waxbarasho ee dalka oo meelaha qaar dhigaya taariikh khaldan isla markaana aan mudnaan gaar ah siinin ama lagu xusin doorkii taariikheed ay lahaayeen odayaal dhaqameedka iyo wadaadada diimaha arrintaasina ay tahay midda maanta horseeday isku dhacyada waxyeelladu ay ka soo gaadheen dadka rayidka ah aqoonyahankan kala dugan ayaa xusay in dhibaatooyinka ka jira meelaha qaar ay yihiin kuwa ay shakhsiyaad gaar ah dana gaar ah oo isku dhufasho ah ka rabaan inay ku abuuraan balse aysan taasi ka turjumaynin bulshada inteeda kale waxayna soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa qaswadayaashan oo aan la gacan siinin gaar ahaana hay-adaha sharciga iyo dawladdu ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta iyo badqabka muwaadiniinta dalka ugu dambeyntii aqoonyahankan ayaa tilmaamay in dalkani Itoobiya oo ah mid leh taariikh fac weyn muwaadiniinta Itoobiyaanka ahna looga fadhiyo inay ilaashadaan midnimadooda iyo iskuduubnidooda si taariikhda iyo milgaha qarankan loo burburin shacabka ku nool tuulada Laanqeerta iyo Beligubadle ee degmada Harshin ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in rabitaankooda ay kordhisteen wada dhererkeedu ay dhan tahay 82 kilomitir isla markaasna waxay xukuumadda ka codsadeen inay u dhamaystirto adeegyada kale ee dayactirka u baahan ee wadadaasi laga hirgeliyay tuulooyinka u dhexeeya Laanqeerta iyo Beligubadle ee degmada Harshin
وريها ETV محمد محمود أو صعدة الشقة كتر الديان كصومالي دا أي كورة ما يفعل دور كني وددني وددا أنو جمر إنه أنو سي صعنه إن دنا عيو بالقبض يو كتر له حد ك إثيوبيا يو صومالي لان هدبا ودوين كنا أدار كسان وحيهن وودوين كلا ددوين أو إسلامر كاسينا لغو خلدما يو هدي دنا على قتل لابو قارهاني مكا وددني وددي هيد إلو مريي إتوس أنو سهي سني هدي قفكو أما بابوركو وددا سين خلدما وددا كلا دنا عكلا قادو وحيو قليا دنا عاسيو كيمها أنكم مركي أنو قاشامو سي سعني ودو خلدان انتانو قادني أيانو إنبادان كرفادني كيمها دحتو دا مركا شعبكا بلي قبادل إيو وليبا أو إسلام مركا سينا لكا شانيا مامولكا قوبالكا شرار إيو قوبالكا فافنسي لسروحي لها مادامي وددا هالبولها أح إيه تقمدا بلي قبادل كسو كعيسا آي سكوحي ليسو إتوبيا إيو سومالي لان غارهان دين عباد عادها إيو قنحسيقا آي سكوحي لنهين فإذا وين مادام يقول هذا الشعب كو واحد بلابين إنه ودد توصل بس الشعب كه أو إسكاشنا يه أي واحد سميين ودك له أو أنه أجد دونه أو شيء أه سيان لغو خلد من أو مسافة دي ديريت إيه إنتو بابركو ودوين كاسي خلدن كسور وريج يي واحد بيندن كبد الشيء ودد أسي وحلو قياسا إلا لبيو ستين كيلومتر شعب كه أيان الدعاء تودا إسكاسور وريج أو كل شيء ودد أسي بس دباتوين كودد أه يو ودوين كتشحن ee ku badan waxay sababtay in ay baabuur badani ay ku aan badan masaafadii lagu gaariyay dabli gubad leena ay dheerato imika ka hor adduunyaanu ku bixinay waxaanu bixinay ari iyo lacag baan bixinay dawladuna cagafteen oo keentay oo dawladuna aad bay uga qayb qaadatay inta u muhiimsan dawladda lahayd anaguna wixii ka dhinaa baan ku darnay sidaas ay ku sameysantay dudu de waxay lahayd dirbay lahayd meel biya qabsaday lahayd waxay lahayd hawl farabadan ba ka haystay gaadiidka oo aan yaray marka imka daadiyad ba loo gurayay baabuurta inta barbar laga soo raro ay markaba iyadoo raran dhaafta ee daadiyad ba gaadiidkii oo cidii maraysay baa uu ayday hadii aan ka warramo wadadan leeyahay dhaweeya waxa ay dadku aad ugu oomanaa waayo dhulku wuxuu ahaa dhul bilaawada dhul wareega dhul magaraysa qol iyo u badan waxa ay dhul ayaa u badan buuxa marka intii wadada la qoray aad ugu rayay gaadiidku shacabkii waxa ay sidaan u oomanaayeen gaadiidku waxa ay sidaan u oomanaana aad ugu faa'iideysteen ugu rayay ilaa deegaankeena ilaa macaal Itoobiyada kale hadii lagu rayay shacabku inta ay sameysteen wadada ma shacab baa sameystay intii shacabka ay qorteen aad baa loogu riyay waayo waxay ahayd mustaafa dheer bay ka timaadaa mustaafa dheerna way tagtaa wareegii ay baabuurta gelaysay ee dhulka ayaga ahaa ee wareegaysay ee taayiradu kaga banjariyeen waa laga raysto wado qoran baa la sameystay wado qoran bay noqotay haddaba waxa ka dhimid doorkii ay ku lahayd dawladdu shacabka iyagu waxay qorteen dhulkii way qoreen way sameeyeen wadada toosan ee qoran waxa meesha ka dhimid waxa weeyaan waa doorkii dawladdu ay ku lahayd wax ka soo dhigi lahayd wax soo dhigistii dee waxay imkana wadada banaano iyadoo wili wax la dhigayba aanu jirin dee la mari karo markii horna dee may lahayn ba meel la maray waxay hayd wada dhir iyo dee wada waxay hayd dhul aan isku sinayn imkana alxamdulillaah waxaan ku dhawaa la mari kara anaguna san uga qayb qaadanay looga soo koobi karo qayb ba silsiladahoodii furtay qayb ba gacmahoodii furtay qayb ba xoolo nool dareerisay qayb ba maxaan ku dhahay lacag ururisay oo lacag kaga qayb qaadatay يعني قف اللي بروح يكر كراي أيوك هذا قيب قات إلا يو دب رجيم عقفية ده ودي يعني وحنا هندت كوجي يحي تدرك ورجي توجي ده أنت توجي ماش السمينية درك وجي مركا كلي وحنا هندت كيس إلا حدا وحنا كورك قيب قاتي قيب تنار دي منا كلي waxaan ku dhahday dawladdu ma ka sugeynaa dhagtu waxaan ku waa noo taagantay in dawladdu noo soo yeen waxaan ku dhahay intaan noo harsanade noo soo dhameystirto marka dawladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii anagu aan dhameysanay wali dawladdu waa tii ka qayb gashay waa tii aragtay wadadani waa wadada loogu magacdaray dhaweeya wadada dhaweeya waxaa
قياستي دلقو قياسه إلا سديتان إيو لبو كيلومتر وحانا ديساي شعبكا أيا لعاكتو دا إيو دقاله ودين تسكوريين أيا ديسين وددان السي ديباتادي جرتي إيدين عاشدتكا إيوغا جرتي إيسكوحو ديساي وددان إيوحا إيسكوحو ديسا بلقو بدلي إلا ليلي وحانا إيتهاي أرنتاسي ميد إسكوسو دويساي قوبل كاترر إيو قوبل كفافن سيتوسي سكوحو ديسا مادامي بلقو بدلي أيكو حرنتهاي حتى Soomaaliland waxay suurta galisay in shacabku si furan ay uga qayb qaataan isla markaasina isdhexgalkooda iyo ganacsigoodii u fudeyo wadadani dhibaatooyinka imika ka hor jirtay ee dhinaca jidadka ayay yareysay isbeddel weynna way ku soo kordhisay balse shacabku way dalbanayaan in ay xukuumadu u dhameystirto adeegyadii kale iyo waliba qaababkii kale ee loo sii hormarin lahaa ama wadadani loo sii adkeyn lahaa si isku xirka shacabka iyo waliba maamulka loo sii xoojiyo bagaag wali waxa daawanaysan warkii ETV geesta kale gudoomiye ku xigeenka degmada Xarshin mudane Jaamac Ahmed ayaa oo ka hadlay gudahan mashruucaha dhismaha wadadan ayaa waxa uga mahadceliyay kaalinta shacabku ay ka geysanayaan ka qaybgalka horumarka taagnaa waxa la ilaawo wadada dhaweeya waa wado ay shacabku dhistaan ee dhirkeedu wuxuu dhan yahay 82 km waxa ka bilaabata bulug wadle ilaa xigleesh waxa weeyaan ka qaybgalka shacabka dhistay iyo ka kaashanaya qolbo joogta iyo maxalada qolqol joogtaba waxa loo qiyaasaa lacag gashay 17 milyan lacag ah baa gashay 17 milyan oo bir lacag ah ayaa loo qiyaasaa intay gashay waana 82 km waa la nadiifiyey cagaf ayaa la geliyey maxaa la yidhaahdaa rugley baa la geliyey insha allah waxaan rajaynaynaa sanadka 2014 inay miisaaniyadda heer degaan lagu daro maadaama ay shacab xoog ah ay maaragtay ay ku sameysteen degmada Xarshiin sida la wada ogsoon yahay 100% waa degmo ee ka qaybgalka shacabka xoojisa wadadan dhaweeya la yiraahdaa waa wado waqtiga hore lagu rafaadi jiray laakiin hadda waxay tahay maxaa la yiraahdaa wado aad u kooban oo dadka si dhiifiican uga maxaa la yiraahdaa muddo kooban ku geysa waana magaalo ganacsiyeed bulgwadle wuxuu ku yaalaa xad dhinaca kalena waa gobol Soomaaliland wuxuu isku xidhayaa gobolka Soomaaliland wuxuu inoogu xidhayaa gobolkiina Jarar waa bulsho maxaa la yiraahdaa inta badan uu dhaqanku ka dhaxeeyo waa dhinaca dhaxoola dhaqatada waa dad isku tallaabay inta badan waana laba gobol oo labaduba ay yihiin laba gobol oo ganacsi bulgwadle waa magaalo ganacsiyeed dhinaca shisha Soomaaliland ta waana gobol Hawd la yiraahdo waana magaalo ganacsiyeed Jararna sida la soconno waa magaalo ganacsi waa magaalada labaad ee ganacsiga sida ugu weyn bay isku xireysaa wadadan ee dhaweeyaan la yiraahdaa sida sheegayna 82 km ayay ka kooban tahay bulshadana runtii baahi aad weyn bay u qabtay insha Allah waxaan rajaynayaa rafaadkii badnaa iyo dhibaatooyinka badnaa waqtiyadii hore ay haysan jireen inay hadda kusoo koobayso dhibaatooyinka waxaan jireen in muddo la dhaxo dhexda maxaa la yiraahdaa roob oo kale markuu soo do'o muddo la tagnaado socodku aad buu ciriiri u ahaa talabada kale baawurtu meelo fog bay kusoo tallaabi jireen meelo fog bay soo mari jireen laakiin hadda toos ayay maaragtay isku ayay u keenaysaa balagudlo ka dhaqaaqaya keliya wuxuu u gelayaa galabta uu joogaa maxaa la yiraahdaa dhagax buru uu joogaa marka higlele bay ku xidhaysaa higlele in laabidu uga dhacayaa miisaaniyadda sanadkan 2014 hadii lagu daro waxay noqonaysaa magacii rasmiga ah ee shacabku u lulbaxayna dhaweeya ayaa hirgelaya oo dhab noqonaya marka waxaan leeyahay aad baan u dhiirigelinayaa shacabka iyo qofka joogta isku abaabulayn hay'adda lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa dalka Kenya ugu deeqday 2.4 billion oo dollar lacagta deeqda oo ay ansixiyeen gudiga boordiga hay'adda lacagaha adduunka ayaa wax laga qaban doonaa la dagaalanka fayraska corona iyo in la yareeyo dhibaatooyinka u horseedi kara faafidda fayraska waxaa la sheegay in muddo 3 sano la isticmaali doono lacagta lacagtan ayaa waxa ay dowladda Kenya ka caawin doontaa in la ballaariyo qorshayaasha isbeddelka ka faa'iideysiga cadaanta iyo ciribtirka musuqa. Wagaag daawadayaal waxaad daawanayseen warkii telefishinka qaranka oo aad ku maasantiin daawashadiina nabadgelyo.